coinka Bitcoin weli dadka jebweynayaasha ah hoos ayay u wadaan, seel badan ayaa jiro. Chartiga BTC haddaan fiirno waxaan aragnaa in oo hoos u dhaca uu xoogan yahay, dadka sellerska ah ay controlooyin. Shumcooyinka uu samaysanayo waa shumcooyin aad u waaweyn, na tusinayso in still dadka sellerska ah ee suuqa ay controlooyin. Chartiga maanta oo daily ah saacadooyin yar ayaa kaatay, waxaan arki karnaa in oo hoos loo sii wado coinka BTC oo sell pressure badan ay jirto. Maxaa marka newsada oo maanta ugu waaweyn? Haddaan fiirno 24 saac lasoo dhaafay, maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coin oo cusub oo soo bixi rabo maanta 2 February ayuu soo bixi rabo. Waxaa la yiraahdaa Zama coin, inkastoo hadda suuqa cabsi ay yara jirto. Coinkan waxaa project weyn oo privacy ah, muuqaal dheer ayaa ka sameeyey. Muuqaalkan soo daawo berito ama maanta ayuu soo bixayaa coinkaniti. Exchange-yada waaweyn waa lasoo gelinaa sida exchange-yada caanka ah. Coinbase xataa waxay soo shaacisay in ay soo launch gareynayso xataa sigoo coinka weli uusan soo bixin. Marka hadda kuwa Binance iyo meelahaas ku jiro pre-market waaye, ma coinka caadiga ah. Marka coinka uu cusub yahay. Newsda waxaan arkanaa Michael Saylor wuxuu dhahay wuxuu iibsan doonaa coinka BTC oo dheeraad ah, laakiin muusan sheegin inta miro uu iibsanayo. Kale maanta ayaa lasoo shaacin doonaa gelinka dambe. Arkanaa inta uu iibsanayo. Odagan mar walba uu soo shaaciyo inta miro uu iibsanayo coinka Bitcoin. Waxaa dhacdo in suuqa la daadiyo, maaha markii koowaad. In badan waa aragnay suuqa asigoo la daadinayo markuu ninkan uu sheego in uu BTC dheeraad ah uu iibsanayo. ChatGPT ayaa saadaaliyay in coinka Bitcoin uu gaarayo lacag $200,000 ah sanadka 2028. Tan waxaa saadaalintiisu waay sidaasiga uu aaminsan yahay ChatGPT. Wuxuu dhahay 2028 BTC $200,000 ah ayaan u diray. Qaarkood ka badan sheegaan, qaarkood ka yar. Waa arki doonaa. Soo kalena shirkadda oo ONDO waxay iskaashi la sameysay shirkadda oo Mastercard oo soo saarto shirkadda oo caanka ah dhanka paymentiga. Iskaashi ayay wada sameeyeen. Shirkaddan waxay RWA ay qaabilsan tahay kuwan paymentiga. Waxaa iskaashi ayay wada sameysteen. Dhanka Ethereum waxaan arkanaa chartigan haddaan fiirno dhanka oo intriga dadka staking ka sameynayo coinka Ethereum waxay gaareen new all time high cusub oo staking gareynooyin coinankood. Dhanka exit ka hargnaa in aad u hooseeyo oo dad badan oo staking ay ku sameynoonin coinkood oo Ethereum. Maadaama meel hoose uu joogo dadku ay buy gareynooyin, stakingka ayay gashanooyin. Waxaa sidoo kale noogu muuqdo sida graafkan validators ka fiirno, dad badan ayaa aruursanaya coinka Ethereum isla markaas ay ku sameynayo staking sida abaalmarin ay u helaan oo coinkoodna meesha ay ku haystaan. maanta waxa news saas u badan ma jirin, waa iska weekend ayay ahayd. Sidoo kale waxa waaye update inaa idin kaga dhigo Telegram kusoo biiri, Twitterkana waxa waaye soo raac saa news walbo aad u heshid. Hadaa fiirno crypto bubble 24 saac la soo dhaafay, rivers xun ayaa loo daaday coinkaniti. Waxa waaye coin oo la bush gareynayo ninkii ahaa Arthur Hayes wuxuu dhahay ilaa $100, waxaana ilaa $85 in laga soo celiyay halkii xabo coin cover. haddana beerta loo dirsoo ku muuqaal ka sameeyay coin markuu hype uu jiro xawaar uu ku socdo 10x ka badan ayuu muddo kooban kadib waxaana in beerta loo diray haddana wuxuu murayaa $12 coinkan waxa waaye 24 saac gudihiisii 54% ayuu daatay. coinka maanta dhaqaaq fiican sameeyay wuxuu ahaa coinka ZK Sync, maanta wuxuu sameeyay almost 30% ayuu dhaqaaq sameeyay. coinkan waxa waaye lacag ay soo gashay maanta, volume far badan aragnaa. Soo kalena Ultima sin maanta 20% ayuu dhaqaaqay. coinkan waxa waaye lacag badan waaye, halkii 5,755 lacag badan ayuu ku jiraa suuqa, laakiin market cap hadaa fiirino waxa waaye waa market cap oo still yar $217 million ayaa ku jirta. kuwanan kala harnaa down waaye HR kana OG soo kale Cent hadaa fiirino top 100ska soo kale waxa waaye badnaanto down waaye. waxaan aragnaa XMR, waxaan aragnaa coin Ethereum oo lasii daadinayo suuqa. hadaa fiirino time frame 1 hourska still suuqa hoos u dhac ayaa ku socdo, sell pressure badan ayaa jirto. hadaa u degno 1 hourska waxaan aragnaa kulli waa la daadinayo coinanka. waxaan aragnaa Ethereum 3% 1 hour gudihiisii, Link, Bebe, Gas, Rain coinak dhaha waaye down waaye, shutdown laga dhigo suuqa cabsi waaye. suuqa waxa waaye beec waaye, fursado fiican u bixinaya.
beri isniin waaye maalin muhiim ah waaye waa arkeyna suuqa sida uu noqon doono yaa suuq marxalada xasaasi ayuu ku jiraa BTC waxa waaye down waaye hoos la usii soconaysaa kuwanaga altcoinka ah sidoo kale naxaranaa inay hoos u daadanayn laakiin fursadooyinka markaasaytay ayay bixinaysaa suuqa farm frame hourska waxaana kuwananka in say daadanayin XMR Shiba Inu Avax virtual hadda fiir waxay maraysaa 60 senti waxaana maanta in lasoo yar daadiyey marxay gaartay ilaa iyo 59 haddana waxay maraysaa 60 senti ayay maraysaa haddii 50 senti la keeno ay bigsi fiican tahay coinka virtual fursad fiican ayay bixinaysaa coinka dhammaantood waxa waaye down waaye waa ka faa'iideysan kartaa kuwa oo macquulka ah beritan waxa waaye arkena kolay hal mar suuq ayaa la wada gelin ayar loo galo $100 dahaystid 20 10 30 15 20 40 tartiib u gal suuq waxa waaye kaama cararayo laakiin fursad ahaaneetay ka faa'iideyso dhanka highlightska kuwanag maanta dhaqaaqay kuwankan Genius 5% iyo ZK Sync ayaa maanta dhaqaaq ugu badan sameeyey sidoo kalena BTC waa seen trending waaye River sidoo kalena dad badan short ugu jiro Hyperliquid 1.5 aa lasoo daadiyey XRP Tensor Bittensor Solana trending waaye kuwankan ayaa beerta loo diray oo coinkii oo Penguin xataa carana beerta loo diray 30 milyan ayaa la keenay so meel hoose waaye coinkaniti maybe haddii hype uu soo laabto ama tweet kale soo dhigo inuu soo laaban karo laakiin hadda xarnaa in aad loo daadinayo coinkaniti all time highs 75% ka badan ayaa laga soo daadiyey dhanka liquidationka hadda fiirno kor liquidation badan ayaa samaysmay maxaa dhacay marka liquidationkan la soo qaadaa BTC ma sii daadanaya le mar un waa soo shift ayuu sameynaa dhanka sare ayuu soo aadsanaa sidoo kale xilliyada dambe habeenkii suuqyada Aasiyaanka filmado bambier la arki karo odaygan Michael Celebrate uu iibsan doonaa asigaa soo shaacin doona koley dhanka smart moneyga meta harina uni coinka uni meta ay iibsanayeen hadda dailyga iyo 7 dayska iyo molt iyo chainlink sin waxay raayay ka iibsanayeen saxaas coin ay hadda ugu waaweyn dhanka hoosna harina Penguin waa sii daadinayo coinkaneti soo kale coin mark siblagood ay ku darsadeen waxa waaye chainlink iyo coinka LDO oo ah Lido oo ayagana update iyo xasiita dhanka stakingka ay wadaan fear and greed indexiga 24% 24 mar weeyaan heerar aad hoosey waaye markii ugu hooseyso waxay 10 ilaa 21 haddana 24 taasna extreme fear inay jirto dadka zaid ay u cabsanooyin haddaa fiirin liquidationka shalay had 2.4 meelahaas ay ahayd billion oo dollar ah maanta waxa waaye 429 bilyan oo dollar khaasatan dadka longiga cagaha si xun loogu garaacay dadka longiga ku jiray shortiga waxaa 130 milyan ilaa suuq volatility waaye haddaad intaas x weyn badan saartid waa cagaha ayaa laga garaacaa haddaa fiirno chartiga BTC waxaana in sellerska still ay xoogan yihiin suuqa cabsi yar ee yar jirto haddaa fiirno shalay waxaa iskugu day BTC in la dhaqaajiyo jumca dailiga furmaday waxay kor ayuu aad BTC 9 kadib waa la soo daadiyay soo kale harna bad wuxuu isku dayaa in badiga uu ku jibiyo haddii badiga uu ku jibin waxay dhici karto in la sii yara daato ilaa 24 ayaa la imaan karaa kadib waxay dhaqaaq kale ayaa dhici karo so sellerska ay control suuqa khaasatan 4 maalmood oo lasoo dhaafay harnaa in oo suuqa sellerska ay controlin soo kale shumaanta fiirna shaanita waxa ka dhacay harnaa in oo xoog lagu jibiyo meeshaaniti taasna waxay tusinaysaa in oo hoos dhaca kale oo sii soconayo soo kale harnaa chartiga ayaa ka arkarnaa shaaniti in sellerska ay sii selgareynayin coinkood oo BTC waxaa suuqa siga hogaamiyo haddii BTC la daadiyo khaasatan percentage badan waxa waaye kuwan kalena beerta ayay galayaan haddaa fiirno BTC chartigiisi from all time haagiisi ilaa hadda meeqa percentage ayuu soo daatay waxaa ka arki karnaa ilaa inta adiga almost 40% camal waaye ayaa lasoo daadiyay soo kalena haddaa fiirino maalmihii lasoo dhaafay keliya meeqo ayuu daatay meeshaan keliya haddaa fiirino wuxuu soo daatay 21%
so 2 week gudaysii waxa la jiro xarna suuqa in oo sell badan ay u sameynay BTC aad loo soo daadinay. Marka let's see BTC and dhaqaaqada uu sameyn doono aan soo kalna daafin indicatorska sida RSI-ga xarkana BTC in oo 22 ayuu maraya. waxaan tusinaysaa marka in suuq hadda wuxuu sameysanayaa marka over sold waa zaada loo silgariyay coinka BTC meel aad u hooseeya ayuu joogaa soo kale waxaa macquul ay meeshaan laga support gareyn karo hadda fiirin halkan meeshaan waxaan ka arkanaa in oo meeshaan markuu soo gaaray harna price in meeshaan laga support gareey kadib waxaa dhaqaaq ayuu sameeyay coin BTC hadda fiirin percentage ahana meeqa waaye waxaan ka arkanaa adiga 15% 14% ayuu dhaqaaq uu sameeyay suuqa waxaa still cabsi ayaa jirto waxaan arki karnaa in BTC la sii daadinayo laakiin opportunity way jirtaa meelaha inta meel laga support gareyn karo oversold ayuu joogaa BTC meel aad u hooseeya waaye waxaa dhici karta marka in laga buy gareeyo meeshaan dhow waxaa yaraanayso dadka sellerska ah marka buyerska ayaa soo galayo oo BTC dhaqaajinayo like still tanida hadda bearish waaye waxaan rajeynaynaa in meelahan laga support gareeyo kadibna isbedel aan aragno oo dhanka sare ah beresnin waaye suuqada furmaayo. Let's see what will happen. Like subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.